برسابكو قبل كتقدر محمود علي سليبان رمح أي مانت مرور في دينا كل هذا يبرتمها جرونك كبدع تعلم سي مجال الضبرعو وحوساد قدر لي حبنا قندراس ليلا كواسع قاتي قندراس كديجيتان كا روجا عجارني جرونك كبدع تعلم سي مجال الضبرعو برساب محمود علي سليبان رمح وحوت المامي إن سفيه الجوسي قندراس كاسي حبنا هسوها متحران جبيهام تاسناي وقت حاضر كانت هاي السبب تي ضيع كم وقت جرونك كبدع تعلم سي وأنا كم برا سابكو كاد لا ياري مهاسي. يلو حكومة دنيو هرين لبدا نبا كتر سنين. ودي ذا شيء قرون كان. إن تدكي نصيب كو هلا قندراس كي قاتي. روكي أي سوق كو حريستين. أو آه شيء حارانا أو أن ولقد هرو قدين. أما قرون ماذا كلا إلا لغي روكك. يلو الله وضمي ها سفياشي لغو بحيي ay hir galeen sida kaboorame ergaabo ee lasanood gabiile iyo hargeysaba nasiib darada ka ku dhacday garoonkan waxa weeyaan ragii qandaraaska qaatay oo roogii tay keenan ay guriyoodii ku xireysteen iyagoo ku gorgortabaya lacag baan loo hadan taas waxay ku timi markii hore ayaa sifa xaraan runtii lagu bixiyay muddo badan baan u daba joognay warbixinteedina way diisinay sidoo kale tobar saabka gobolka Tubdheel Maxamuud Cali Saleeban Ramac waxa uu fariin u diray xubnahaasi waxana uu sheegay in talaabo sharciiga waafaqsan ay ka qaadi doonaan waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda in talaabo laga qaado ana waxaan ku shaqeynaa bolosiga wasaaradda iyo shuruucdooda ayaan wakiil ka nahay oo ilaalinaa anagu wasaarad walba ku xaq loorayna shaqadeeda haddana wixii socon waayeen aanu talaabo cad ka qaadno xaq baan u leenahay aanu qaranka ku matelayno dhaliisha wax iska lahaa kuwii qandaraaska qaatay ee sifa xaraanta waliba ku qaatay ee ku qaatay aan soo marin marka la sifa xaraanta waxay ahayd in birka lagu qabto magaalada koobiyadii uu haysto barasaabka markaa jooga maayorku koobiyadiisa haysto guddidii qandaraaseed oo ay haysato wasaaradda iyo isuduwe ay haystaan waxa wasaaradda uu uga baahnay bobarka wax yar bay ahayd marka qandaraaska intii qaadatay dee si hawl yar baa loola xisaabtami lahaa laakiin marka intaas oo jaray jaray laga soo booday dee waxay keentay taa maanta taagan runtii ee ah foogiyo magaalada yaala inuu garoonkana sidaa yahay uu dayacan yahay oo la isku keen tuurtuuro laakiin waxa leeyahay mudane wasiir waxaan ka codsanaynaa inaad xaaladdan si dhab ah iyadoo wasaaradda agaasimahaagii guuddo kula socdo horena wasaaradda uu joogay in aan noo xalaalaysaan sidii aanu talaabo sharciya uga qaadi lahayn waay isku soo wada xoriyo xubnahani qandaraaslayaasha ay qaatay dhigitaanka rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta Lamsey Stadium ee magaalada Burco iyo dayactirkiisa ayaan ilaa hadda la garanayn sababta rasmiga ah ee ay u dhigi waayeen garoonka waa Khalid Bakeele Foganaraga xorta Star TV Burco